dawadii halka saad uga jeedaan waxa ka socda banaanbaxay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus. Soomaalida isku soo baxday halkan ayaa waxay sheegayaan inay kala kulmaan alaaba bahdilaad iyo erayo aynu hadda hawada aynu ka sheegi karin. Waxaynu Hanti TV waxa uu wareystay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida. sidaad halkan uga jeedaan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Soomaalidu banaanbaxayaasha ahaa iyo mid ka mid ah shaqaalaha ee dukaanka Ashwaaq Baladna. dagaalka ayaa waxa uu ka bilaabmay kadib markii uu gacan u qaaday mid ka mid ah shaqaalayaasha Ashwaaq Xalaal Soomaalidii banaanbaxaysay. kadib Soomaalidii ayaa bilowday inay isdifaacaan, waxaynu isugu tageen ninkii dagaalka bilaabay. dukaankan alaab baan ka gatay, alaabtii markaan ka gatay qaar baan uga tegay meesha. marka alaabtii waan u soo noqday rasiidkii, rasiidkiina waan haystay, dib baan ugu soo laabtay. waxaan ku dhinayaa alaabtaas meeshaan uga tegay. markaan kii aan ka gatay midaan ahayn baa markaa joogay, wuxuu igu yidhi alaab aad uga tagtay meesha male alaabtaadii oo dhanna waad qaadatay. ma qaadan baan ku yidhi, haddaan qaadan lahaa inta kale gaadhiga ii saaran tahay, anigu xaaraan ma rabo, alaabteedii meeshaan uga tegay. marka alaabteydii waan u baahanahay, rasiidkiina waa kan. marka hadalkii annagoo hayna oo aan leeyahay alaabteydii meeshaan uga tegay, baa kii aan markii hore wax ka gatay ayaa yimid. wuxuu yidhi ninkan alaabtiisii intuu uga tegay anaana gadaal geeyey. wuxuu yidhi markaas wiicaayo, wuxuu yidhi maadafakarka usoo qabo. maana adigu leedahay baan ku yidhi maadafakarka. markaa wiil kale oo Soomaaliya iyo nin kale oo West Africana meesha taagan, maxaad ii caayisaa, waxbaynu kala gadanay, alaab baan meesha uga tegay, rasiidkayga waa kan. markaan intaa idhi wuu isoo kacay, guduu ku jiray wuu isoo wareegay. markaa yarkii kale Soomaaliga ahaaba oo buu hodlalaya adaa yidhi markaa ninkan waa uu kula dagaalamayaa. markaa waa inaad iska celisid, ma waa la dagaalamayaa baan ku yidhi. markaa yarkii madowga ahaabaa yidhi don't touch it, ha taabanin ninkan, wuxuu doonayaa kugu dhuftay. markaa wuu haraatiyey, haraati buu igu dhuftay. markii uu haraatiyey yarkiisi Soomaaliga ahaa, yarki madowga ahaaba igu yidhi banaanka usoo bax, waxa meesha ka dhacay waa aragnaa, maqraati baan ku noqonanay. markii yarka madowga ahaaba booliiskii wacay, booliiskii wuu yimid, riboodkii buu qoray, wuxuu yidhi hadda anigu ma xidhi karo, laakiin waa inaad lawyer ula tegtid oo aad suud garaysid wixii kusoo gaadhayna, marka ama dhakhtarkana aadid. marka waa iska howlo badnaay, weli meel lama Soomaali waa iska taqaana moogtahay. lawyerna ma aadin, meelna ma aadin, laakiin riboodkii iyo everything informationkii maqraatiyadii wniskii everything waa hayaan. aniga waxaan odhan lahaa Soomaalida, waxaan u sheegi lahaa aniga wiiggaa wiiggii ka horreeyey wuxuu dilay wiil yaroo Soomaaliya oo 12 jira ayaa la ii sheegay habeenkaas, oo qofay qaraabo yihiin oo asnaqaano ii sheegay. wuu yidhi xabad nacnaca ayuu furay, xabaddii nacnaca ahayd markuu furay hooyadiisaa la socotay. marka hooyadii buu tusoo yidhi, markaasay tii anaa bixinaya warqaddiiba ka fiiqday isii dhahay rasiidka, ana warqadda lambarkii ku dheganaa anaa bixinaya lacagta. cunugii oo cunay u yimid, labay ahaayeen haraatiya laad bay ku bilaabeen, cunugii ambalaas baa ka qaaday meesha. marka Soomaalidu ma daba gasho, dhibaatooyin badan buu dadka ninkan ku hayaa, Soomaalida ku hayaa, oo rasistinima sharci baa yaalla waddankan. waxa weeyaan anigu lambar one baan ka noqonayaa in maxkamadda la geeyo, communityguna aan isu kaashanno, dadkii uu laayay la keeno, riisan uu ku laayay meesha kamarada ku taalla. marka waxa weeyaan communitygeena waxa weeyaan ninkan inaan tallaabo sharci ka qaadnayno, dhibaatada uu dumarka ku hayaa ka badan aan cid ogeyn. marka hadday maanta soo caanbaxday waxa weeyaan in hawshan wax laga qabta weeye, oo looyaro Soomaaliya jooga, looyaro badan oo communitygeena la shaqeeyaa jira. anigu waxaan odhan lahaa hawshan si degdega waxa looga qabto. dhibaato kasta iridda markaa kasoo gashid adoo taagan qof carab soo galo, qofku carabku service garaynaya, waxaad soo qaadatay dadhaad maalin wiil baa wuxuu yidhi intuu timir qaaday expire waay timirtii ku dhuftay. marka meesha waxaan u haysto
دباتا رسبكت الدارة حشمت الآن كستمرنا هاي لعقتنا كو أذي جنا ما برينا كاشا وأذي جنا هذا نقوم حشمايا شمالي وها أنا كعصنينا إن أي أذان دكانك ولا له هذا أو شمالي أون رزق إن أنا كود أذي جنا وحندي الشيء جاية شمالي دي نمشي شوكت لما أنتي ساودنتين وها إذا كود عيا إذا كاس كود جاي وها الله وها إذا كود عيا إذا كاس كود جاي سببت وها ويا حلال ميدينا مجالد وكل ذهن هنتبت كل ذهن العقبات كل ذهن أودينا يمجعين يا شرفتنا إذن كهل كان كاني إلا إذن كعايو لإذن كأفل جاديو لإذن كدلنا إذن كأسكو كاني ياسمين يدكان كان يفرنيتشر ستوريس كا يمخايده هذا بقى نمان وينا حرتان لعقتنا وينا جيستان جرينا دكان مدين Somalia the power kay ku leedahay Columbus ay leedahay community ay muujiso arabi waxba kama aha anaga inagu daba gabta haday tahay madcamiyada wax laga cuno iyo haday tahay xalaalada waxa wax ka gata oo ka adeegta wa Soomaalida ma tagi kartaan wala madcamiyay wax ka cuni karin mixaayadihiina taga xalaaladiina taga ha bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga deeqo Umar ba la yiraahdaa een waxa jirtay bishii 9aad 3deedii inaan halkan imi anigoo ka adeeganaaya markaan soo adeegtay adeegii soo qabsaday aan soo saaray kaashiyeerka hortiisa soo dhigtay ayaa waxa joogay ninka buuran cududaha waa gamcaha waaweyn leh een ayuu wuxuu damcay inuu bilaabo oo alaabti ii een scan gareeyo waxaan ku yiri waayid hilibaan sugayaa inta lay jaraayo waay buu yiri halkan u soo dhigatay hadaad sugaysid hilib maxaa u sugayd alaabtaada maxaa waxaan ku yiri waakan meeshu waa cidla kaligay baa jooga waan sugayaa hilibka isug alaabtu hadda iga mufkaray igu yidhi wuu igu qayliyay si xun buu ila hadlay alaabtiba dhulka qaarigaga daatay buu kusuu iga naxsaday intuu dhulka ka qaaday karto een baastadi xabad baasta macaroni ayuu garabka ilaa dhinaca igaga dhuftay een nin kale inuu igu soo booday diluu rabay nin kale carab oo meesha joogay ayaa iga qabtay oo isagii laba garbaduub u qabtay anigii waan ka soo baxay banaanka u soo baxay boolisaan wacay boolis markaan wacay waa lay wareystay waa ila hadleen waxay la yimid dhig baa hadda ka daaya nabarrama kugu yaalaan say tahay baan ugu sheegay dan waxa la yiri qof aan lagu soo dirayaa joog booliska igu soo daahay anigana miyaa booliisan safar u ahaa waa baxayay markaan laba saac meeshi taagnaa ka dhaqaaqay booliski isoo daba maray waxaan waan dhaqaaqay waxa laygu yiri waxa tagtaa department Columbus de police en kasoo dacwee markaan miyaa booliisan wii ku noqdaan aan maqnaa ma aan dacweyn saas ay igu dhacday aniga wali gacantii dhinacii ugu dhuftay waxaan uunayaa salaam calaykum Soomaalida Columbus ka adeega waxaan u dirayaa waxay Soomaalidu maahmaha Soomaaliyeed baa waxa cadaaba geera ii kaday waxaan leeyahay Soomaalida ka adeegta Soomaalidiina aad afgaranaysaan ee walaalihiina iyaga lacagta u baahan ka adeegta barri hadaad aad u baahantiin iyaga baahidina ula tagaysaan iyaga idin caawinaya lacagtiina u geeyo anigu intaasan leeyahay Are you paying? Yes! You buy the product? Yes! Why? Our money is no different to nobody! Yes! Our money is no different to nobody! Yes! Are you equal to an Arab woman? No! Are you equal to an Arab woman? Yes! Are you equal to an Arab man? Yes! Are you human? Yes! Are you Muslim? Yes! Are they Muslim? Yes! Why are they calling you Sharmuta? هانتي تي في يا وحنا أسرت كشيء إن وريستو إن ملك لها حلال كشواق بلدنا يغار كمدا إن شغلها كشقية هلكا. There is jealousy. There is jealousy because we do business good and because we have good price, we have a clean store, we don't have no expired item. We the best with everybody. Somebody from who own the stores around, they don't like that. They don't have no enough customer. They want to do something against us. This is what I think. Okay. Right? So you are saying some people who own different halal stores are behind this? I think so. Okay. I think. I don't have no proof. This is why I want to know who's behind them. All right. So in all the history of this halal shop, there has never been any kind of racist... There's never been any kind of discrimination towards the Somali community. No, are you saying that? No. Community, so you could ask the mosque, both of mosque,
tell him what about the Suwak Baladna. They tell you I'm the most one pay donation for the mosque and for the Somali people. Assalamu alaikum. My name is Shahar Hamid. I'm one of the employees in the Suwak Baladna and a grandson of the owner himself. A couple of days ago, we heard by our customer, by our loyal customers, that there's a rumor spreading around that we, multiple rumors actually, one of them we kicked out an elderly lady from here, one that we beat up a guy and he was arrested after he defended somebody over here, one story that we called a lady with a bad word, we called her with her name and then we called her with a bad word, one story that a lady came over asking for help for her broken glass, and we told her we hope all the Somali community's glasses be broken. So, on behalf of the owner, on behalf of all the employees in Suwak Baladna, I encourage all the Somali community, whoever has a problem with this store, bring it over. If you have a proof, bring it. If you say that you had a racist treatment in this store, bring your proof and come over. Banaanbaxan iyo waxa ku soo kordho waxaad kala socon kartaan Hanti TV iyo bogaga baraha bulshada aynu ku leenahay.